hadii ay shaqeyso doonista mucaaradka ee ah in doorashada madaxtooyada ay ka soo horeyso tawrada iyo xisbiyada. In idinka maxay idinmeeyeen? Maxaad yeelisaa? Cimrigii ma garanaysaa, cimrigii 19 sano hee la siiyey ayaa wuxuu ku egyahay December xisbiyada. Xisbiyadani ma ka jiraan, waxay nolol haystaan, bil ayay nolol haystaan. Hadday bishaa ka faa'iidaysan waayaan waxa weeye, waxay liisankii baa ka dhacaya markaa urur caadiya. Waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland ee ay aqbashay in la furo furista ururada siyaasadda oo 19 sanaba mar la furo. Ilaa hadda qaabka ay u socoto ku dhawaaqista ururada siyaasadeed ma u muuqdaa mid mustaqbalka dhow midha dhalaya? Yaa gelaya doorashada madaxtooyada? Doorashada madaxtooyada ma waxa gelaya maxaan ku dhahdaa wixii kasoo gudbay ee usoo gudbay xisbiya qaran. Waxaa jirta dadka la dhacsan amba taageersan qaabka ay xisbiyadu maanta u jiraan waxay ku doodayaan in xisbiyada gudahooda aanay ka jirin wadalahaanshiyo amba fariisi wax loo yaqaano, taasina ay culayska saarto qofka gudoomiyaha ah iyo deegaanka uu kasoo jeeda inay mas-uuliyaddii iyo hawlsocodsiintii xisbiga amba ururka ay madaxa ku qaataan. Qaabkee ayaad rabtaan markaa in dhaqaalaha uu xisbigu u baahan yahay amba ururku u baahan yahay inuu ku shaqeeyo in lagu helo, maadaama doonaysa ka guurtaan tii ku saraysnayd deegaanka uu ku abtirsado amba uu ku abtirsado hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururka amba xisbiga? Wallaahi doorashada madaxtooyadu sida dee jadwal ahaan ay u taallo, doorashada madaxweyne waa imanaysaa 3 November baa imanaysaa. 3 November markay timaado dee waxaa dhici karta inaan 3 November dhicin.